madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hoggaaminayo maalmihii u dambeeyay safar shaqo ku joogay dalka Mareykanka ayaa gaaray magaalada New York ee isla dalkaasi, halkaasoo ay xarunta guud ee qaramada midoobay kulan kula ballaaran kula qaateen ku-xigeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay. Kulankani oo ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen ayaa madaxtooyada Soomaaliland ay ku warantay in madaxweyne Biixi iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay ay ku lafagureen arrimo muhiim u ah qaranka Soomaaliland. Waxaana markii uu soo dhammaaday kulankaasi ka warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo kulankani ku wehelinayay madaxweynaha, waxaana uu yidhi: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waa Isniin tahay, waxaanu 10-kii subaxnimo aniga iyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka Bashiir Good aan la lahayn ballan ku-xigeenka xogayaha guud ee qaramada midoobay, waxaanu la yeelanayay kulan aad iyo aad u faa'iido badan oo muhiim ah. Waanu kala hadlanay qadiyadda Soomaaliland iyo sidii ay Soomaaliland United Nationsku si gaar ah iyadana ay u caawin lahayd oo mucaawimada u soo marin lahayd toos Soomaaliland ugu soo diri lahayd. Waxyaabaha aanu kala hadalnay waxaa ka mid ahaa in wax nalagala qabto abaaraha soo noqnoqonaya, kalluumaysiga, waxaanu kala hadalnay beeraha, waxaanu kala hadalnay dhibaatooyinka kale ee ka yimaada abaaraha iyo sidii biyahan roobka daa aynu u qaban lahayn oo dhaaman badan aynu uga samayn lahayn dalkeenna. Marka waan isla qaadlay fikradahaas, markaas aniga iyo madaxweynaha iyo safiirka ayaa shirkaa galnay saaka. Shir guul noogu soo dhammaaday buu ahaa, waa guul kale oo Soomaaliland soo hoyatay. Kulankani kadib, wafdiga madaxweynaha ayaa dib ugu laabtay magaalada Washington DC ee xarunta Mareykanka, halkaasoo ay ku sugnaayeen maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay ka sii wadi doonaan howlahooda shaqo ka hor intaan lasoo afmeerin socdaalka shaqo ee ay halkaasi ku joogeen, iyadoo maalintii sagaalaad ay ku sugan yihiin dalka Mareykanka. Wafdiga madaxweynuhu waa Khadir Qodhame, wararka laantaafka Soomaaliga ee CBA TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 8 afargees ama xidig 2 2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.